بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. داود يال كسو دواده برامجك ودير ترك وحلقه سي توسين كاي ماني استوديو مقدشه اس ان تي في ربي هدوق در برامجك وحا كسو قدنا هذا موضوع عفان شب بلشده الصوماليه قيمه كل دوان وحبدان كغه فاسونا حنا كدعه ادمها عشرنا او برتان علمنا او قاتان هلكاسي قفكي حنا هينا اسما كان اخترك وكونسلت عمل تلين او كسيو حنا خليها هيا قفكي habeenka aan ku qaadano mowduucaasina wax badan kaga fahmayna isla u dirno dhaqtarkaas xaruntu joogo si dhaqtarkaas uu kaga dabiibo rabbina uu ku garab galo qofka beeshinka ma xanuunsan ama bukaanka xanuunsan xilliga barnaamijka waxaa soo kala ku casuunaa dhaqtar aan isleenahay xilliga mowduuc la qaadanayo wax badan ayuu ka fahansan yahay bulshada Soomaaliyeedna qabiir loo soo fadhiisi karo ama mudan in loo soo fadhiisiyo ayuu yahay caawa waxaan ka hadli doonaa xanuun ku dhaca boga ama wax la yaqaan gaaska waxa Soomaalida u taqaano waxaan marti ku ah barnaamijkan oo asalan ahayd waa dhaqtar Soomaaliyeed oo in badan xanuunada ku dhaca caloosha iyo ku jirta qaybada kala duwan daweeya Soomaalida inta badan ay aad u yiqaanaan waa dhaqtar Yasiin Axmed Nuur oo ku taqaan isbitaalka Rajo Specialist Hospital. Dhaqtarku waa dhaqtar cadda oo asalan yahay wax badan ayaa wax badan uu caawa ka fahansi karaa xanuunka ku dhaca ku jirta wax la yiqaan gaaska oo Soomaalidu inta badan gaaska u fahmi karaan hayaashe aan ahayn waa erey caafimaad ama aan ahayn erey caafimaad oo bulshadu qaata caafimaadka ee adsan hay'ad dhaqtarka ayaa rajayn doona inuu caawa ereygaasi waxa lagu bedeli karo ama afka lagu yiraahdo inuu sharxi doono. Dhaqtarku wuxuu hadda yahay hormuudka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Soomaaliya ee xarunteeda magaalada Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee adduunka dacalada ah. Sidoo kale wuxuu hadda ka mid yahay ama xubinka yahay ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed. Dhaqtarku waxa rabeen ugu horeen kusoo dhaweeyo studio-da Muqdisho SNTV waxa lay ugu horeen ma aha barnaamijkan kii kuugu horeeyay qayb gasho kusoo dhawaaw waxa rabaa inaan ugu horeen sharaxaad inaan qasiso xanuunka ku dhaca urku jirta ee loo yaqaan gaaska muxuu yahay afka qalaad maxaa lagu yiraahdaa inaan golmasal xanuunka la qoonsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi Sare aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay. Laakiin maxaa la yiraahaa gaaska horta runtii aniga bukaanada aan arko intooda badan waxay u yimaadaan gaaska. Gaas ba ahayo ukuleyha dhaqtarka. Gaas maxaa waa gaas ma hawa ma gaaska finishta aan ku shideen jirno ololka keenaya. We don't know gaas waxa ay dadka ay ka wadaan. Erey bixintan sideedaba maxaa la yiraahaa waayo hore dad badan oo Soomaaliya Soomaaliga ku gabi jiray af carabiga ku gabi jiray noo joogi jiray cudurka markii la sheegaba magac u bixin jiray. Waxaan xasuustaa Dr. Yuusuf Xaqsi Allaah u naxariisto oo AIDS-ka waagii oo soo baxay af Soomaali markiiba ku macnaayo uu yiri kasbashada awoodarida calaamadaha maxaaliyaha calaamadaha awoodarida waa sikhiyaal sideen ah maaragtay acquired immune deficiency syndrome. Laakiin gaaska adiga ma aan garanin runtii qofba si uu yaqaanaa ma olol iyo dabira isla socotay dadka ay ka wadaan balse waxay ka wadaan maxaa la yiraahaa wax macuni karo waxba ugu soo gadoomaya waxaad aan macnaan karo aan ku sheegi karo termis scientific ah oo medical ah oo la hubaa ma ay jiraan. Laakiin waxaan u qaadanayaa inay ka wadaan maxaa la yiraahaa bug xanuun iyo olol iyo dabeel iyo calool buux isla socda in ay yihiin mararka qaarkood alaaba qofka gaasa qabaha ku leeyahay waxaa suuxda markaasi inaad ka hesho ameeba iyo jardi wax la yiraahdo iyaga naftooda hawo caloosha ku kicin kara qofka cuntada u diidi kara dabadeed oo taaban kara wax yaro oo maxaa la yiraahaa aksida ay taaban karaan. Laakiin kaasi dispepsiana waa la dhihi karaa. Dad qaarkoodna waxay qabaan cudurada kala duwanba kulligood ah oo ku dhaca dhulmaraynta le ku dhaca oo aan meeshii gaaskaba uu ka imaanayay cunto maraynka ku dhaca oo meeshii gaaskaba ka imaanayo caloosha ama qeybta kore ee madcaraha aan ahayn oo wax kale ay yihiin. Marka waa wax u baahan definition xoogna in loo sameeyo lagana fiirsado maaragtay. Xanuunkan marka laga hadlo maxaa keeni kara? Walaa haddii gaaska ay ka wadaan alsarka ay ka wadaan waxa la yiraahdo dhowr waxyaabooda keeni kara. Laakiin boqolkiiba 80 markii la yiraaho gastritis ama alsar la yiraaho waxyaabaha keena waxay u baahan yihiin daawada ay dadka qaataan. Daawooyinka la yiraaho gaar ahaan non-steroidal anti-inflammatory drugs kuwaas waxaa ka mid ah oo Soomaalida ay aad u yaqaanaan ibuprofenka waxa ay yiraahaan ibuprofenka, diclofenaka waxa ay yiraahaan, aspirinka oo kale oo runtii keeni kara xataa dhiigbax caloosha ku keeni kara. Waxa ugu badan ee keena gaar ahaan
dadka maxaliga ah baaritaanka dheer ku sameeyay oo sameyn kara awooddaas iska leh kuwaas u badan yihiin ama waxa kale waxa la yiraahdo H. pylori oo bacterial infection ah oo caloosha u gala boqolkiiba 80 alaaba waxa keena waa kaas waa boqolkiiba 20 ka soo haray cudurro kale oo raaca oo ilaa iyo kansarka gaari kara ayaa keeni kara maxaliga ah waxa loo yaqaano arsarka ama gaaska ama gastritiska waxa dadka ay u yaqaanaan waxyaabaha ugu badan oo keeni kara waa kuwaas waya tara marka laga hadlayo in hooyadu xilliga walac oo kale qaarkood aada uma tagaan waay inkastoo ay kala gadisan yihiin qaarna walac is dareemayn hooyada dareemayn qaarkoodna aada u dareemayan qaarkood oo cuncuno karin faleenbooyin lasii gaarto aada dhiigood hoos dhac oo kale ma jiraa marka hooyooyin ayagoo qabin gaaska xilliga walac oo kale oo gaa ama gaaskaas ku dhac oo kale yaas waa dhici kartaa waxyaabaha gaaska ka dhasha waxaa ka mid ah iron deficiency-ga pernicious anemia waxa la yihaaho markii feerada ay saasoo kale u yahaato mukoosaha idilba inflammation ay gaarayo haweenka uurka le gaar ahaan kaasaa waxa u keenayo marka haweenka uurka le waxaa laga rabaa wixii ay faraan MCH-yada ay faraan oo ah hooyo markaad uur qaado xabada kaniiniga ah oo feerada ah si joogto ah u qaado waxaa weeye wax dhab ah oo dhalin kara haddii aysan qaadanin in gastritis oo ku dhaco ama alsar oo ku noqdaba waa wax dhab ahoo jiraa waayo sideeda kale maxaa la yiraahaa uurka naftiisa ayaa keeni kara wax la yiraaha hyperacidity hyperacidityga macnaheedu ma aha in uu qabo maxaa la yiraha alsar uu qabo ama gaaska waxa ay yiraahaan isleeyahay alsar bay ka wadaan soomaalida inay qabto ayadana muhim ma aha laakiin hyperacidityda wax ay yeeshaan waayo haweenka uurka leh taasi ma aha in ay haweentaasi ay qabto gaas ay qabto marka waxaa la rabaa in daawooyinka naftooda la kala saaro waxaa la yiraahaa proton inhibitriska aa lagu daaweyno sida omoprazolka ee dadka daldalayaan aan la siino la siiyo gaviscoonka oo kale oo acidka markaasi uu ka celinaya ambarsoka laftigiisu asoo injection jiro oo aada soomaalida u isticmaalato qaarkood waxaa arkaa ilmaha yeerka iyo hooyada uur kale kuwa uur lahayn qof kasto marsolka capsul asoo ah caadiya dukaamada loo gataa marmashaasha loo gataa arrintaasi laftirkoodu muxuu dhanka ee bugcaloodka ama gaaska arrintaasi maxay ka dhibi kartaa arrinta cabdinaasir waxaa waaye arrin really u baahan maxaa la yiraahaa intervention dowladda ah u baahan waay maxaa yeelay daawada sidaan u qaadan gaar ahaan kan waaba gaasba laakiin antibioticska oo qan dhab walba loo qaadanayo oo keeni kara maanta in ay yimaadaan cudurro badan bacteria badan oo resistant u ah daawooyinka dhalin kara faafini kara kabacdina imaan karaan waxa la yiraaha super bagish oo la weyn karo daawooyin antibiotica oo lagu daaweeyo dhibaato waxaa waaye hadda soo socoto waaye oo aan maxaa la yiraahaa gaar ahaan ase jaamacadda soomaaliya aan ku tala jirno inaan symposium weyn oo international aan ka qabano arrimahaasi waxaa waaye arrimo dadka aada iyo aada u dhibaya waaye antibiotican tirada badan oo la iska qaadanayo oo omoprazolkan gaar ahaan qofkiiba maxaa la yiraahaa dispepsia qaba oo cuntadii dejinla oo u dejinla because enough hydrochloric acid caloosha ma ku dhacaan u dejinla markii aada omoprazol aada ku darto waad ka daraysaa maahana daawo ma ah marka waxaa la rabaa in wacyigelin xoogle laga sameeyo waxaa la yiraa hyperacidity acidka xoogaa yarbatay waxaa yeelo qofkiiyaa qaday waxaa yeelo qofkiiyaa cuntadii caloosheeda ku dhacday oo wax kala gedisan ah haddii aad gaaska aada u kala qeybiso caloosha iyo mancerka inta ugu koreyso ku dhaca waa laba wax oo kala duwan calaamado kala duwan leh midna waxaa dhibaya cuntadii midna waxaa dhibaysa baahidii marka dadka taxadir badan inay ka yeeshaan waaye daawada inaysan iska qaadanin waxaa roon markii gaaska ay arkaan inay biyo badan ay cabaan wahgaag markaan waxaa aadi doonaa qeybaha qadka telefoonada waxaan sii doonaa jaaniskooda dadkan daawanaya ee ku wana dhegeysanaya xilligan si dhakhtarkay su-aalahooda ula wadaagaan waxaan siinayaa qofka ugu horeeya doona maqlayo waxaan leeyahay halow asalaamu calaykum soo dhawow daawad halow asalaamu calaykum halow daawade halow asalaamu calaykum mar kale ayaan siinayaa qeybaha qas telefoonada si jaaniskooda ku siiyo maadaama injineerada ku mashquulsan yahay xilligan waxaan ku celinayaa telefoonada halow asalaamu calaykum daawade walaal soo dhawo magacaaga iyo goobta nagala soo hadleyso deeqa soo dhawow haye su-aashaad horugal
kaninka lagu qor magacis ma taqaanaa? Ambarasole. Waa hagaag qatar ka bixin si dhaqtarka aad u baahdo oo hal su'aal iyo laba su'aal ku weydiiyo. Daaqa waxaan u maleynayaa markii. Affiliator inaan ka baxsan yahay. Wargelinayaa waxaan siinayaa qofka labadaan siinayaa si labada dhageysan saddex dhageysan dhaqtarka amar ugu jawaabo. Waxaan siinayaa qatar kale. Halo, salaam calaykum daawade. داود هلا والسلام عليكم هلو مركز داود هاشم مركز انكو دو السينية داود هدان نمق لسو هلا والسلام عليكم وعليكم السلام عليكم وعليكم السلام عليكم وعليكم السلام عليكم وعليكم السلام عليكم داود هاشم سواء قحمة يقاتل اي هقو اي مركز وحان سينية داود هاشم لدن كيس جانس كيس دانسيو داود هلا والسلام عليكم هلو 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 داودي هلو السلام عليكم وعليكم السلام سرور والله عاجي حفظك وسكون تاعي قال لك عليك وسكون تاعي ما قاعد عاجي حمص عيد هي هروب قلت هذا مين واحد هاي قال هاي ما حد قررتي waa mahadsan tahay waxaan siinayaa daawadaha kale si dhaqtarka hamar saddexdan dhageysad kugu gudbiyo dhageystaha saddexdan siinaya ma daawadaha saddexdan siinaya markan jaaniskiisa halo daawad asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullah walaal sawir waa magacaagii goobta nagala soo xiriirtay abo magacaagii waa libaan maxamed cumar kaala soo xiriiray magaalada muqdisho alxamdulilah libaan sawir waa su-aasha rogol horgal waxaan rabay dhaqtarka inaan weydiiyo waa waxaan dareemayaa kaas xoogya calosha aad calosha ay dabareysa waa dibrid baahi fara badan haday qabataan wax ma qaadan karaayo marka waa qaasaa rabada inaan dhaqtarkeeda weydiiso ayadoo calosha aad iyo afanaaaa liba hadday suurtagal ku tahay qatar ka bixisa dhaqtarka hadda su-aal ubaada ku weydiiyey fadlan farahay wallahi haddaad fiiriso saddexda qofood oo hadda gaaska wada sheeganaysa daaqa fiiri daaqa waxay leedahay maxaa la yidhaahaa dibiro xanuun ma sheegan olol ma sheegan waa kow maxaa la yidhaahaa haddaad fiiriso xuseen saciid wuxuu leeyahay fiiriha gadaashiisa boga ibogariya iyo wixii ugu soo gadoomiya yiridaa qabtaan uu leeyahay haddaad fiiriso liibaan wuxuu ku leeyahay waxaan leeyahay dibiro cuntadana ma cuni karo waa saddex shay oo completely kala duwan waayo haddaan deeqa aan u galo deeqo dibirada waxaa ku kicinayo ma ameba ma jardia ma gaas ah gaas alaaba ma kiciyo meteorism badan uma yeelo dadka haddaad dibiro maqasho milicirkuu galaa milicirka uu ka hooseeyaa qeybtii kore oo milicirka ugu horreysay iyo calooshiiba iyo hungarmareenkiba waa ka horeeya marka kategoriyada oo ah gaasa qabaa combanidla waa ka baxaysaa daad wy oo mabrisoolka la siinayo ee waxba ugu dari la-dahay deeqa waxaa fiicnaan lahayd inay saxaqa inta iska qaado ay fiiriso
أمي بمي قبتها أمي جاهدي مي قبتها مخكاسي متغنى زول لسيو قال هان أنا أن أدواس أن أسينا هاي إن حلمخ حال دوس أولا بقها مع حديثك لغا سيو كبعد الهوشي إذا إنتا كل ما لهت إيا عمتادة واحد كديجية دون بغيدون وكالي وعمتادة كور إنتا سعون سنة وندر كور إي قادتها لكن داو قاس إسان قادنين هدي أد في رسم حالي حسن سعيد وحا أو شيغانا إكزاكتلي أو دينو شيغانا إبقاستك بان قفك قاسقا وهدي أد هدو كعانتا هكو تابانا فرتا هكو تابانا ميشو كحنو نيسو وطابانا بقو تابانا عمتا داكو قدو ميسو regurgitation محالي يغاها فيغيه يحنونا أو ديما كو تاغ مايو إكزاكتلي كاس وحال إيكا هوا قاس واي كان مركا ما قاستريك أكسدا ما دوادنا الأرسخة أيضا نفتي إذا كلا بحن أباها هاي القاسخة الأرسخة قفك هدو غابو عمتا دا لبيس شاري تمان دقيقة صد دقيقة كدب بكي عمتا دا عنو على الحنون يفيغيه يكوفيدو يقربها لحدة أغبطة يطبخ حنونك أغار أيو يالانيا إيو دوادنا الأرسخة دو يهينا مركي باهدا وما أتكي سنكرو عمتا دا بعنو يا سيدا كيسك قفك هدنا بي ومحالي غاها ليبالا مرك كنا وحال قولك ولي بعد حسن سعيد ولي وحا كو درس ولي وحي لا ترى ما انت داوي سو مرسل سو قراوي مكان تطبات عنو وافنان تطبات هرانا تطبات دابا نسيد هذا اكزاكتلي داس واي بحالي غاسك واخ لا داوي واي الهي سو مد جوع ان داوا ان لهن غاسك واخ لا داوي واي سيدي سبن واخ صدح وي لو داوي واي داوي لكن سيده ايتا ان لو قاتوا او برازو لو قادنا افرت من جرام قادنا لباتن ما قادنا subaxii hal subaxii 220 mg habeenka 200 mg hadii dambaridan oo ku darsado cuntada koo dad isfaan saddex subax saaso ku wadaaya ama saxaqada laga baaxaa ama dhiiga laga baaxaa oo hashbay loo wax liiraa laga fiirina hadii laga helo saddex subax daawo continuous ay wadaaya ka bacdi wuxuu qaadanaya daawo dambarigoon ah gaas inuu intaas ku ekaado waay cuntada ina dhibto ma aha بس باس إنه ما هدرك بس باس إله كله فيه إثيوبيا كغاز بدل ما قابان هنديان غاز بدل ما قابان أنت هاتف بس باس عنا معها أنت مركا ريليشن كمحالي غاها غاز كا غاز ترجع أسد دو قفك قو علاشة ودبسة أنت شان أنت من تغير صد الدرك بعدي وكعيسة دو هذا ما أسر من أكل ده هو صد دكتور وكعيسة الله وسع صد حس على الكذب وقت دم ما عندنا على بحنونا سويت وسيدتك غاز ترجع أسد متجا أهون دوادنا أسرع أهون إنه أفقه قليل عانى يحبه مركب وحكى للدوان أو أذ أكل الدوان واي نكان دم ب أو ليبان اللي يحي وحمع عنك هو تبرن واللي يحي اسمه حلقة بحق قبتنا حلقة عنك هو اللي اسمه سبروب بالمحل يراها حتى دوادنا أسرع معها عنده دوادنا أسرع عنها عن تذا مركب عنك الدقيلة هاي قاسك أسرع معها أنت وكبقى يا بوس بالوايتاس عشان أنت من تغير صد تغير جذوره ده وكوحة مسنا دي بران وليه سومالي وحيه الماما يعني إن محالي غيرها غوريانكا وأدا أتربدنيها أما يبها وأدا أتربدنيها جارديها وأدا أتربدنيها كواسو إذن لك ودى بيالك لالية أو دي برية إيه دغون كخان لكن وحال غير وحاواي نضافة عديو إسكتجران حاجة الصحة إسكت لغير عديو هسو دبارك وقال لي هدنا ويقصنا يعني iyo in ay saxaad iska qaadaan oo ay fiiriyaan doos sax aan ay ka qaataan boolisi waa waxaan loo baahan yahay in la dhigo oo la qoro in case you see that waxa kan si marka hadii ay gaadlaan iska wasaaradda caafimaadka ay soo saartay ay raacan lahayn waxa kan oo joogtada ah ma dhaceen doodana arsirka iyo beptic arsirka do gastric arsirka laba saddex wiig oo qofka heena oo iska yaqaanaya haddana waxaa suuragal saddex afar bilood kadib inuu ku soo kaco dowadana asalka sidoo kale waa bil laba bilood ahay ka keeska xasan waxaan u maleynayaa inuu kaasi yahay marka xasan waxaan u baahan yahay ama barazoolka inuu qaato laba subaxii iyo laba habeenka ah oo joogto ah saddex bilood ah quraac iyo qado iyo casho cunto oo regular ama uu qaato calooshana uu socodsiiyo وهكذا مركل وحنا عدنا قابها قطع تلفون هذا سيد الجلسة من داوداشة إن غلق بقى تام برامج كذا سؤال هذا نقول أنا إذا اخترق وديان سي برامج كونه نقول برامج برشدة تاع الحرير له أم برشدة خيبة كلا دو كتر كمان وحسيني داودا هن هلا السلام عليكم داودا السلام عليكم هلا داودا
دولاش وحان جعل الله هنا جالس عن كانت وخذ تلفون هذا سي يا سي جالس عن شاشة ده سي أنا سكون مغلنا وحن وحن أكل فايد ما هلو داودي هيو ما قاعد أقول سعلي هيا صاروقل هيا محمد وما تنتهى انت ذا كبحن واحد كلنا وحنونك غازكا اما ابو علاد وحلي اذا ما جاء واحد افصم على اتخانين غازكا هذا واحد لح الرميه وكو هيا غاز مصر ابن حنون بسجود بسجود غاركو هيا Hello, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دوني. ولا السؤال هو ما قاعد قبته خصوصا أنت هاي. قاعد وفرح عارف خصوصا بيتبلا خلاص. واحد على نفس هو نفسك مو حامو كان مولعلي أو قاعد كان يجي. أليك؟ ها تسيع. أيه. ولا ربك وحلي أنت بدل ما تيجي وقتي جرما أيوه هذا بحر. أيه. هلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا الصورة وما قاعد يجيب تقص كنت هاي. أبو محمد سير هذا هو عنده تجمل وشواعر. محمد غليفيا. محمد هاي السؤال شهر وقل. أبو عواي نورعورش عن نورعنت سبيرة دو الكبوني عين حي سوالمن على محمد غليفيا. هروس هروس تلاف قالوا صح تلاف والله المدح وانكوريه ونورنا وعن كذبيره الدور اللي كله يعني والنجرا عمليه والنجرا هاي محمد قليف او هلوان قصو وعي اكو دبنو سدخنا دغستي لبدان دنبه واحد مدين اسكو سي اسكو يريغين دبريده واي كسميهن هي شي تبردرو يو ما حنون يو حنون غوني وراحسن هيا شيء محمد واصلنا محمد كلام نقصه وعكس اسمايو على فدي يمتلك ديك أي لصيحة شيء يعني والله فيري قاس كا مشكلة هذا هدي أصغر كويها كو حاجة استرس ريليتد إيش أنتم عاتقة وقف كي مشكلة أبوه يسوي حلقة أخي ديك أيه لما حنونك بس بالدواد أنا أصغر دويها بلي ما بخ الدم بق نع الدم بق الدواد نمك أوجره ووجد بكرام حالي غاها ما بخ إنه جار marka kaas differential diagnosis oo dhabar xanuunkiisa uu soo galayaa maxaliga ah ee uu gaas jiri kara iyo in kale ee wuxuu kala sheegtay maxamed in uu leeyahay maxaliga ah matag mataga ma isu sheegay inuu khaliif gehelayo in kale maxay waxyaabaha lagu kala soo caway gaas jiri caloosha markii arsiga uu yahay iyo qaybta kor ee mindhicirka uu yahay ama uu yahay maxaliga ah qaybta u dambeysa ee cunta maqaanka caloosha meesha ay galayso isfinteera naftiisa uu wax ka jiri karo oo wixii ama aysan gudbeelin ama aysan si oblique ah caloosha aysan u galeelin oo si toos ah u galeeso differential diagnosis tiray badan baa u baahan yahay maxamed laakiin aniga waxyaabaha aan kula talin lahayn waxay tahay marka hore in san caloosha aysan fadhiisin caloosha dhisidkaasna inuu ka qaato wax afka uu ka qaadanayo aysan noqonina wax suboosta ah ay yihiin maadaama oo dhiig oo sheegay dhiigga waxa shuruudaha mataga inuu u bartayo qaybtan karo oo ka imaanaya hadii uu gaduud u yahay hadii uu madow yahayna wax digested ah oo caloosha ka imaanaya ay noqonaysaa
marka maxamed waxa u baahnaanayaa runtii inuu la taarko calaamadihiisa si fiican u dhageysto. Faarax wuxuu yiri cuntada markii aan gafaba xanuunkii qabtaa madax xanuun i qabanaya runtiis waay kaa waxa dhici kara waa cunto inay gafta ma aha cuntada horta balreego lahaa ka dhigo haddii uu xanuunka dhammaado iyo haddii kale hala arkee haddii xanuunka oo u imaanayo oo gaas ahaan u dareemaya markii cuntada u gafo waxaa macquulna isla inay hayso wax la yiraaho duwada nocaasa gaaska gala mandhicaha qaybihiisa ugu horeeya oo ka qayb qaata cunto shidida iyo inay hayso isagana macquul waayo ninkan ugu dambeeya oo maxaa la yiraahaa dareemayo dibirada iyo wareerka iyo wadna garaaca waxa idil waxaa suurada dibirada maxaa yeele diyaafraamihii bay kor usoo qaadaysa kor markay usoo qaado sababadii iyo maxaa la yiraha wadnihiina koray usoo qaadaysaa neefta xataa waa ku yaqaanaysaa kaas waxaa macquul ah inuu fiiriyo haddii uu maxaa la yiraha axalo badan iyo wax ay jiraan waxa uu qabaa inay yihiin ameeba ama jardi ay yihiin isagana macquul waaye waxaa boonaan lahayd inuu saxarada oo iska baaro meel ku habboon oo maxaa la yiraha saxarada wax sahlan ma aha maxaa microscopiga marka aad ku fiirinayso hal meel unbaad wax cirbad camal a kala soo qaadaysaa laakiin waxaan roon maaratayshe baarada naftooda ayaga naftooda u baahan in training loo sameeyo maxaa yeele waxaa laraa saxarada markii loo geeyo inay afar shan meelood ay ka qaadaan si wixii sax ahay u arkaan haddii kale ma arki karaan waa cambo spartivo kale oo aad ka qaato kataanka haddaad ka qaado dhacyada kale marka arkaysid wixii yaala marka nafteeda waxaa la rabaa in sida loo sameeyo ay bartaan haddii uu rabana ama laba ama saddex shaabo hal mar inta kale geeyo dib loo fiiriyo maaragtay saxarada inuu iska qaadaan kula talin lahaa isagana maxaa la yiraahaa maxamed heli waa ka soo hadla wahagaag intan labada daawade ama saddexda daawade aan siinay markan waxaa raba inaan su-aal kaa weydiiyo waxaan maqlaynaa hebel ama heblaayo wuxuu matagay qaras ama wuxuu matagay qaras qofka qaarkood xilliga dadka markay baahan yihiin ama qofka xanuunsan yahay ayaa inta badan lagu arkaa qaras maxay tahay qarastu sidaa isleh waa baalki waay baalka waxaa waaye wuxuu ka yimaadaa meel kaloo ka yimaadaa marka ama haddii qofka oo iska dhameeyo wuu matagay acsidkii caloosha kusoo dhacaya idin oo banaanka u dhigay markii acsidkii banaanka aada dhigto oo haddana aada wax cunto wax yaroo reliif inuu markaas ka dareemo waayo oo haddana aada wax cunto oo calooshii aysan helin enaf acsid cuntadii jajabisa maxaa yeele acsidka productionkiisa wuxuu ku imaanayaa in calooshii ay wax tagaan calooshii usan helin acsid ay fadhiisato dhibaato kale waayo haddana waxa u imaanaya kaas waxaa ku habboon in maxaa la yiraahaa matagana laga joojiyo si edboona calooshiisii alaaba annaga caloosha edabdaraan barnaa edabdara waxaan u baraynaa maxaa la yihaha cuntadii waqtiyadeedii ma cunayno ma dhici karto saddex waqti afar waqti oo isku xigta dadkeena soomaalidu ah inay wax cunaan ama hal mare inta dhargaan ay maalinku idil ku soconayaan ma naqaano in aan caloosha edabtii cuntada loo cuni lahaa aan barno dadka in lagu celiyo waayo caloosha adaabteeda lagu celiyo qofka markuu kaco acsid haddii uu hayo laba galaasoo biyaha qabo hadduu cabo xoogaa buu ka degaa hadduu quraacdo xoogaa buu ka degayaa haddana qadadii uu cuno haddana casriyadii wax loo afka geliyo haddana cashadu cuno hadduu uu heli karo hadduusan heli karin ayada nafteeda in caloosha dhareegta nafteeda waa xaaqaan diinta in tartiib wixiisa u kala dhigto ayaa nafteeda adaab loo baahan yahay waay dadka marka qaas ma aha waxa la matagayo waxaa la matagayo ama waa hydrochloric acid ama waa baalkii intaba ku shuqul lahaa cuntada shiidideeda in ay sameeyaan tramaasatahay marka waxaan siinayaa qabaha telefoonada marka mar kale adiga haddaan siiyo daawadaha ugu horeya ama daawadaha ma dhegeystaha ugu horeya marka jaanis haddaan siiyo waxaa leeyahay walaal soo dhawow magacaaga iyo adigoo ku bilaaba doono waxaan leeyahay halo asalaamu calaykum waa gartay wa hagaag
ومستر حسن مستر وحسين يا داوود كلمه كان جانس كريستين يا داوود قدام قال سو هلا والسلام عليكم داوود مركل هلا والسلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ولا صوره ومقعد قبلت كنت قبل لو اي اسماعيل هايه ليك ليك غرام تاع مرك مرك ديو متغت من باهان تاع مسو مسو درغنت هذا صباحك السمية مستوى مر ريفا أسبوع سدح مرة خلاه. ويا هدو سؤالك الكوبا هاي قطعك كود دنيا قطعك بحن ترى هاي. إيه ما كان ما تكتب حد رمي سائل حنون كوكا جوي. ها حد رمي يا معاك. اسمع هل ده مغلس 3000 جلس وحربة حد ما كان ما تكتب رلاكسي من درمي وعي حنون كدافع مس إن وكاس درا. وما تقرون أنا نسيت بقى. سامع إسماعيل. ها تورك تورك. كاس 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 إكزاكت اللي تيب بكالك هو بحالي غاها جاستريك ألسك. على وش هو بروبلمك؟ ما هو حكاه سايو ما هو حكاه كهيا. كاو حقوق بهاي هاي داوين وبهاي هاي وأخونتيس لبعض بلاصد حد بلاطبة له أسبوع أساس هاما وهمانا يهدو حقاته. هذا سيد خلو كسر نقلايا جاسري أرسل واي كسر عقبه هاي سيد جاسري أرسل إنه دوي بروتوكول أدون كمال بكجر أجر أما أمريكا تك أما إيش يتك أما أفريقيا تك دعوة بروتوكول أولو دوي أو مدله أياجر تا إنه دوي واي أو ببرازيل كميت بوكان غانكرا إذا ما برازيل كميت بوكان غانكرا لوس كيس كميت بوكان غانكرا دوي كاس إنتل سيو وقت محدد أها ولا سدح ويجا لسيو لقى في هجبة لوري إنه قبل ينكل هجبة لوري إراديكيشن كيس الله سمايو مركا كدي بحان إسلا يا هاي إسماعيل وحن غندونا قف عادية وما تقع يبلاي ذا يكخي صندونا لكن وحن قدر يا إسماعيل سوح مركو كعانا لو بكي روبيها عبا عمتنا عنا مركبة دابداد وأكرنا هدي ومتقع أسيو داد إس قاسري عرصه definitely مركز الدوين كأي تهيئ النسيج هدول دكتور تقول يراهو غاز كعلاش عوجر من دعاه ما غاز كعلاش عوجر I hope دكتور تقول يعني اللي فهم أيام داودي والهلية مركز ترى مكلا هلو وحد ما قلنا إن سي ما دام الله مروي علم عفاتكه وأدو سر وكعي بدون كده على زمان بدون جبيس كردون سمالي أصلاً هو سجارت قفكم كو غاز كرو على وليها ولا سو حقيا وطبا لا جلنيا ولا سو دوقيا غازكي ولا نديفنيا غبي هانبا ابد غاز كاسو قدمانيا سوماليا قلب كاس ما سو غاري ان ما حد كيرانتاس والله قلب كاس حتى اد يرب حتى اد لو ما استعمله معايا لو واحد مركي اي سو بخان مره بكومبليكيتد واي وا بروسيجر انفاسيف ليغا تبقلي كجلي كاس جلي لكن مركاس واحد سو بخان لو ما تكلاد و صعده سي وخي او خفيفيا أما أوقف إيديستان، كم شلاهات أما يسأل هان، وحابها لو قلنا يوتيوب هذا وحكى لما أها، أفكار ما وحوا قبل هج بيلوري مس ما قبل، بكوز الكما بلاهن مس ما بلاهنا، فابها لو قلنا يا آلابا مس وحوا قبل كانسر أما كانسر ما قبل، لا تذكر بكون يوم أخو أسوأ بلا بقولك بقولتن أرجع شهور، جاء ديالهم سجى واحد أقسمين لهاي وأكيا. وحاجة هذا سي غاز كله هبيه لا بوح يابوت ليك إلا قاعد وهج بينه ولا سمين ده كل أنتيبوديس عليها أنتيبوديس على با ما وحشي جيو إن عذرك مركزي وأكتيف يعني أنتيبوديس وحشي جيا إن عذرك أوضعي أنتيبوديس كاسي وقتك أوضعي لا ما يقام بخير قفك ما أنت كويمت تو وقتك أكوش يا جو أنتيبوديس كأضغطه هذا هو بانتا ان المركز سوء لسوء تايتكي انتويه سيعطونا هذا انتبريسكا ودجا اما مدجاي
alaaba dadka gaaska markuu ku dhaco antibodieska boqolkiiba konton wuu degayaa, laakiin waa laba bilood saddex bilood kadib. Waxaa la waxaa waaye in saxarada laga qaado oo la fiiriyo H-pylori antigen waxa la yiraahdo. Testiga saxarada laga qaadayo aniga Soomaaliya waa ku arkay dhowrkiidaan ka helay, hadda ma aqaan inuu yaalay in kale. Koleyba shirkadaha maxaaliyaaha raajiska keenayo ayagan inaad uqaysato way fiicnaan lahayd oo availability-ga testiyada ay hayaan ay noo sheegaan. Kaas waa kan saxa ah. Kaas haddii saxarada inta laga qaado la yiraaho H-pylori antigen positive way, macnaheedu waxaa waaye gaas ama alsar active ah aja daawo u baahan yahay markaasi. Kaas waa cirbadihi aada sheegaysay ama barazoolka ahaa iyo in qofka marka horena lagula tacaalo intuu ma tagayo, marka dambena kinini ahaan loo siiyo. Marka waxaa la rabaa in labadaas waxa lagu soco. Haddii test kale uu jiraa oo royal breathing test la yiraaho oo qofka spirometer inta loo dhiibo uu afuufayo kabacdi hawada inta la aruuriyo laga fiirinayo urayda laga fiirinayo kadib markii daawo la siiyo, ayadana way jirtaa. Mid kale way jirtaa tuba inta la geliyo wixii acid ana laga soo dhuuqo, cad hiliba inta laga soo gooyo, biopsigana loo sameeyo. Aniga awoodan advise data waqtiga xaadirka ah, maxaa yeelay gaadlaan iskeena iyo shuruucdii dhakhtarka oo la rabay in la wada dhowro ma uusan dhuuqo. Haddii dad commercial inta u keensadaan tubada maanhayna dadka ay uga gataan ayada nafteeda dhibaatadeeda kale leedahay. Laakiin saxarada iyo dhiigga oo laga qaado oo H-pylori laga raadiyo waa kafaayo ilaa hadda. Marka waxaan siinayaa daawadayaasha qaybta ugu dambeeya siin, maadaama barnaamijkii qaybaha dambe aan soo gaarnay, waxaan siinayaa labada daawada ee ugu dambeeya. Halo daawada aan maqlayso, soo dhawo magaca ku bilaabo iyo goobta nagala soo xiriirtay. Halo daawade. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum daawade. Calaykum salaam. Walaal, soo dhawo magaca iyo goobta nagala soo xiriirtay. addan waxmaha daawadaha sii qadka waa hoga yar go'ay. waxaan siinayaa daawadaha siiyaa marka daawadaha siiyo. halo, asalaamu calaykum daawade. waalaykum asalaam waraxmatullah. walaal, soo dhawo magaca iyo goobta nagala soo xiriirtay. waa liban cabdal kaasoo wax degmada. liban, soo dhawo su-aasha harugal. waxaa weydiinaa dhakhtarka gaaska. liban, taleefanka igala soo, taleefanka igala soo fadlan. haye marka cabdinaasi waxaa rabay dhakhtarka goob shaqo oo ruutiga nagaagi karo ama kinini mobersona isticmaale oo kale. haye marka waxaa weydiinaa fadka xamadka wax ii fadhiya iyo dhuuti oo kale oo xermaysa iyo odintaas oo igu taagan. adigu gorta meeshaa ka shaqeyso meel mukif oo qatara mi qawus aada miya? waa gartay waa shaqeeya. waa gartay, waxaan ku wareejinaya dhakhtarka intaada ka bixin dhakhtarka aan ku wareejinaya dhegeystaha ugu dambeeya tahay dhegeystayaasha qaybtaad way kasoo gabi wada maadaama waqtigaaga aad nagu dheeraaday. waxaan siinayaa dhakhtarka si dhakhtarka kuula hadlo. liban, shibis joogo. liban, maxaa cuntada maa marila? cuntada maa cuni la'dahay oo dejin la'dahay? si fiican cuntada ma qaato odika xaladka waa waxba ii fadhiya dhuudka kale habeenkii ugu badan tahay. habeenkii ugu badan tahay. cuntada biyaha ma cabi kartaa? cuntada adeega iyo biyaha ma mariyaan labadaba dhuunta? biyaha waa cabi karaa laakiin ma baqan karo gaaskaaga waxaa leedahay balaasman. wallaahi liban, aniga aada waxaan kugu talin lahay in maxaa la yiraahaa dhakhtar aada rigto calaamadahaada sida dhabta yihiin aada u sheegto, maxaa yeelay way kala duwan tahay cuntadii aan liqi la ahayo dhuntay mari la'dahay, cuntada adag biyihii baa liqi la ahayo dhuntay mari la'dahay, iyo markaan laqa kadibaan aan ku dhibaatoonayaa. waa laba wax oo aada u kala duwan, laba cuduroo kala duwana way noqon karaan. marka waxaan aada kugula talin lahay in aad dhakhtar aad aragto waxaas wax kaaga sheegi kara. aad umahadsan yahay liban oo nagala soo xiriiray degmada shibida gobolka banaadir.
ترى ما كان ما كان لها الله كلا واحد إلى واحد دعوة شير أما دعوة قرن واحد إلى هذا وقفك عندي يكسر قدام يسوع إذا ولو أد قرن يسوع أنت سو محيطة يا وتاس إن بقت توه محل محل يغ واحد جر واحد عنده جسم يغ قفك أنت أنا أنت ذي مدي جنيه كاس وقاس واي ما لنا مايا أنت ذي بدقلة وجدك لغبي مرلا لا بروح بأكل عكرتها ما نقول مرينك نفتيش وعن واحد شقاء عن كل هين أنت إن لشيء إنك عن كل شقاء لهين وهاي وعن أنت ذي جيس على لوشة أيام مش وقدم بيس على لوشة قال لي شيء اسمين تارك واحد اللي غاه ورق إسهسته وحوف رما كلية ماشي عن أنت ذي مريش ماشي عن أنت على لوشة إجسان وروح مكاسن سفي عن وحربين أو بروبلم اسمين تارك هجرة ما سوى حاجة بروبلم أورجانيكة ومحالي راها هم يقولون مرانكي إي علاشي ستوسة سوء أدي هنا وبرلل اسفنتاكا وحفي على المعلنية وعنتدي وصون غولي كاس مرانكي راح كود بوسيشك غفكو وقصة حنية نفتي إذا إيكو حرنتا هاي علاشة يهم يقولون مرانكي سي أبليك وإن سوء قلان واي كبعن اسفنتاكا وحرنتا دو حرم واي وحبه كقصون غولي تطبع ما تجي أفعل ولا تنسى عدد كور أنت عنن نفتي هذا أيام ما تجي كاس وبروبلم أو ديجيشن كأ وحبه هي مركزي دواء عاون إسا أنت دي ديجيشن كذا إل أيها بيش وما بحنا دواء غاز هاي الحديد دواء غاز أدو قدرته أنت دي الدجلة أو هاي الكلوري أسد كوكو في اللون أنت دي إنه أنت شيء هوس ودجي هدي أت أيدي أتدنا أت أم برزور أنت سيسو أدعليشو وأكد ريسة كاو حقوبة هاي هاي وح أنت أودجي إلسي تعرفون كمحكاسو إيمان هاي ما خيك غاكود بروبلم أو فيتامينس أول ما خيك غاكود وح بروبلم أو فأنيميا أول أو فيتامين بي 2 ألف بيرنسوس أنيميا كإيمانس وها بحاسو إذن إن لفيري وايسي da aqoon ka loo gaaro maxalli yahay ha turwaya oo dambeen farintaada aad u dirayso dadka la qaba hadda dibaato oo qofka asagana isu keenayo way mustamacna guud ahaan u keenayo oo keenay doonto wax la yiraahdo super bagis in dalkaan oo ka dhasho oo aan xiyali runtii aan ka fogeyn maxay yeelay waxyaabaha aan hadda aan ka maqlayo isbitaalka Turkiga ee Sheepakooda in ay helaan waxa kan la yiraahdo MRSA multiple resistant staphylococcus aureus oo aniga aan ogahay 2004 hal xabba in Soomaaliya Muqdisho laga helay haddana qaar ilayeen ardayda jaamacadda Muqdisho dhigta oo ila soo xariirtay ilayeen waxaan wax ka dhignaa waxaasi dig feeraana laga helay intaas waxba laga helay waa wax riyali keenay kara welwel tirab badan in ay lagu dhaliso dhaqaatiir ahaan iyo ur dhaqaatiir ahaan iyo wasaaradda caafimaadka ahaanba inay lagu dhaliso arintaasi dabagalkeedu ku jirnaa laakiin dadka absolutely markii calaamadaha ayaga isku sameeyeen self diagnosis ay leeyihiin gaas ahaya ha iska dhaafaan ha hubiyaan dhakhtarka la xiriiraan waxaan kula talin lahayn markii gaaska arkaan in ay biyo badan cabaan dadka biyo inay cabaan waayo dadka biyo ma cabaan biyaha cabitaankooda wuxuu ka yaqeenayaa gaaska caloosha ku jira tusaaleysiin axmed nuur adoo baasiyahay barnaamijka guud ahaanta ay ku soo leenayaa barnaamijka wuxuu ahaa barnaamijka weydii tarka oo si toos ah ka imaanay studio Muqdisho SNTV barnaamijka waxaan soo raar kaan kala socodsiin inagu Cabdinaas Dahir Sabiya intan barnaamijka mid la mid ah mid doono aniga iyo tusaaleysiin oo ah dhakhtar ka hawlgala isbitaalka takhasusiga ama isbitaalka specialistaha ee Rajo Hospital iyo sidoo kale ahna madaxa kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Soomaaliya waxaan kaga tagaynaa nabadgelyo thank you thank you tusaaleysiin thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.